lix bilood oo dib u dhac doorasho ah kadib 8 Febraayo ee sanadkii 2017-kii waxaa dalka ka dhacday doorasho si weyn indhaha ay ugu hayeen Soomaalida, ururada gobolka, kuwa dawliga ah iyo danjireyaasha caalamka. Doorashada waxa ay ka qabsantay magaalada Muqdisho oo maalmahaasi banda ugu jirtay howlaha doorasho ee ka socotay caasimadda. Waxaana ugu dambeyn ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee haatan talada dalka haya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu helay 184. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay sugayeen fulinta iyo sida ay tahay in loo kala hormariyo ballanqaadyo waaweyn oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax walba oo uu arkayay inay u xaqiijin karto in kursiga uu ku guuleysto. Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yiraahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabbirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtu waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Soomaaliland iyo dowladda dhexe. Soomaali waa dad waala ah, ma kala maaranno. Wixii ku dhaca annaga nagu dhaceen, wixii annaga nagu dhacana waa naga naxaayaan. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu haysaa tacsi iyo cambaareen. Ballanqaadyadaas waaweyn waxa ay rajo weyn gelisay qalbiyada dal dadkiisu ay dhallinyaro u badan yihiin kuwa oo barkood dayacaad iyo duruufo kaleba ay markaasi haysteen. Dad badan ayaa sidoo kale aaminsanaa in guusha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo afjarayso dhibaatooyinkii dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Waxa ayna ku cabireen farxaddooda wadooyinka magaalooyinka aan horay markaasi looga dabaaldegi jirin doorashada madaxdii kursiga uga horreysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo muujinaysay shacbiyadda uu haystay madaxweynuhu xilligaasi. Laakiin isweydiintu waxa ay ahayd madaxweynaha sidaas shacbiyadda u haysto ma ku guuleysan doonaa xaqiijinta dhammaan baahiyaha dalka uu qabo? Dadka taxliiliya siyaasadda iyo khubaradu waxa ay aaminsanaayeen in mustaqbalka dalka uu ku xiran yahay sida uu u wajaho madaxweynaha cusub dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka haysta iyo kooxda uu u soo xusho in ay markaasi kala shaqeeyaan ka dhabaynta ballanqaadyadiisa. Fursadaha uu haystay madaxweynaha waa ay badnaayeen inkastoo caqabada hor yeelay iyana aysan yarayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilka ra'iisul wasaaraha u soo xushay Xasan Cali Qeyre, waxaana halkaas ka dhaqaaqay tareenkii 4 sano ee dalka uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba maxaa qabsoomay muddadaasi 3 sano ah ee u buuxsantay dowladda uu hoggaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya? Waxaa jira aragti ay qabaan dadka qaar oo ku saabsan in waxyaabo wanaagsan uu madaxweynuhu dalka ka qabtay kuna hoggaamiyey muddadii 3 sano ahayd oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta isaga iyo ra'iisul wasaaraha, la dagaalanka musuqa, nidaamka maaliyadda, tababarka iyo dib u qalabaynta ciidamada xoogga dalka, musharbixinta shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada, hannaanka deen cafinta dalka, xiriirka gobolka iyo kan caalamka, iyo xoreynta deegaanada Sabiib iyo Caano leh oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay ku guuleysatay waxyaabo ay ka mid yihiin dib u dhiska xarumo ay ka mid yihiin tiyaatarka, madbacadda, isbartiibada iyo kuwa kale. Inkastoo dhanka kale dad badan ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ee uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
أي كوغول درايستي دقالكا كردنكا حركة دال الشباب أو مدحوينه أو شاقي إن لبسانه أو دالكا أو غساري دونو حرير كمامل قبلاديدة دالكا سيدة بنتلان يجوبلان أو هادا أو سنجرين حرير عد أو هلا تلمامي كرو حل ما المكور مدحينها بنتلان سعيد عبدالله الدني أو شاقي إن سياسة دا وحبرشي بنتلان أي سنهوستيقين دولة دالحي سوماليا يانا لغو بوغ لغو فرين شهادة حمر لقبحيو مستقبل كي نقوم حرنا تاسا إني شاقيا أنا إني قرنتي قرينينا شهادو إنك حد حمر وعلى قبل حيالي هذا السوق إذا بكارا حمر لغوغادو وعب إن دولد قف مسؤولو إنو وحا سوكالات ميل لي ماذا وحان ولي لو دقاغين وضا هذا لذي سومالي يأي سومالي لان مركا لغر ريبوه إن لديسي قد قابلسان وضا هذا لذا سي إزبدال لذا جيسك أفريكا أيا كم إذا وحيابها سامين تسياسيات كوية شي دالكا وحان أجيلة سعودالو دورة أوه أي مقدشة كوية مادين مدحدة قبلكا إيو كوكا سعودة باشا عالمكا أو كم ديهي سعودال دالكا أو كوية ميدة رئيس الوزراء ودن كيثوبيا أبي أحمد أو مقدشة كولا كولمي مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو كولان كاس أيو مدحوينه وحا أو كشيغي إن أيو سكولا سوقاذي إن سيدي لوحو جين لها حرير كلابا جيسوت كاه إيه كردحيا أدس أبابا أي مقدشو مدحوينها أي سيقارة أتلمامي إن وحيابها أي كولا فقوريين كولان كاس أي كمد أهايين فلنته الشيس كي دكذاها دالكا أوه لغو هشيي إن مركاسي سيو ذا جيرا هاللوغا فايديستو ورايسيغ او قدن بييه او مدحوينها بيحيو وحا او اها ورايسي كباحي ورباهين تاقرانكا جون ساندكي لباكون سيديد يطبانكي كاس او كغا وربيحين ايي كدب ساند اي افر بل وحقبت كدولة ديسا وحيابها وكوسو هذا القاضي وحا كمدها إن ساند اي افر بل كدب مركاسي لدما يستر ايوه ولها كشاقين تاه دستور كغبيو قرالكا دور شقف يعود اي ارمكري حلين تدستوريغا هي دولة فدرال كي سوماليا وحا كهرسان مدى السنة دا ضد بدن وحا اي شك جرينيان ان دولدو اي كو حقي جنكرتو وحياب بدن و اي كو جيران بلنقات كي مدحوين محمد عبدالله فرماجو سيدا امنيغا قود اي دالكا دقالكا كردنكا حركة على الشباب اي دورشو قفي عودة او قرشوهي هاي ان لقبتو دورشو ددوين اي كغيب قاتان dadka ka sheekayga ka qaba in doorashada asal lagu guuleysan karo waxa kamida gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya maxamed sheekh usmaan jawaari walma ma vote sidee ma dhici karto yaa lagu sheekayna waxa afghanistan ay ka dhacday iraq ay ku sameeyay kulligood waxa kala faaro madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa u bilaabanaya habeen tiris ku eg 12 bilood oo saacad walba oo kamid ah macna gaar ah ay ugu fadhido maadaama ay hor yeelan feelal badan oo far waaweyn ay kula qoran yihiin ballanqaadyadii uu sameeyay maalmihii ololaha uu markaasi ugu jiray xilka madaxtooyada Soomaaliya.